hebel bay u bax u martay hebel sheekh shariif baa loo ogolaaday inuu madaxweyne u istaage muqtar roo baa loo ogolaaday inuu madaxweyne u istaago balaa ruux baa isheegay istaadi laba shay isteeray isma tahay iskeeri kartaa sheekh shariif maxaakimta waxay ahaayeen dad nabadii soo celiyay soomaaliya lixdii bilood oo ugu fiicnayd adduunkay keentay war hebel baa nin dilay lagamana caaqibin oo lama dilna isaga looma dilna hebel ani maxaa laygu dilay maya hadday uu ka baxsaday oo nasiibkiisa kaga baxsaday waa gooni laakiin dembiga ma gashay ha the fact that somebody else was not taken through the same treatment is not defense in law is not defense in law ninkan treason buu galay treasona laguma qaadan lama daldalaada aniga treason baan galay anigana markaa lima daldalaadi karo doesn't work that way it doesn't work that way marka soomaali waxaa loo baahan yahay sawirka weyn sidii lagu soo bari lahaa yaa loo baahan yahay concept of nationhood nationhood statehood kana loo baran lahaa marka waxa weeyaan ilaahay ha noo keena ninka soomaali 300 kun ka dil lahaa dhegeystana idin sheegay ilaahay ha noo keena ninka soomaali markay u yartaa 100 kun ka dil lahaa oo wax qaran lahaa bari lahaa ilan qarannimada dagaal bay ku imaataa dil bay ku imaataa dhiig bay ku imaataa daatay ku imaataa wax kale kuma imaato all these formations of states or dambo self as in andalubai formation of states or dambo the formation of states is predicated upon that a contestation between principalities and the main sovereign state waxa weeyaan nin doonaya inuu maal yar oo asagu u leeyahay markaas ayto uu ka aha oo maartay guri yar oo uulahanka u leeyahay oo aan ka soo kalo asagu madaxa waa inuu haysto iyo nin doonaya qaran wax la dhaa inuu hagaajiyo iyo mid maartay meel sacad oo habar gidiyo oo dhanba oo kaamil wax anka labadiiba is haystaan iyo qaran weyn wixii la dhihi lahaa marka qarankaasi foo ku yimaada adduunka oo dhanba taariikhdiisa dil badan baa ku yimid waad maqashan sooma formation of the french state hadday akhriso markay imaatay germanka state hadday ahaato waddan kasta oo ruushka union soviet socialist department markuu noqday waxay ku imaatay dhiig badan oo daata iyo dadkii oo maskaxdii ay bedelmato